السلام عليكم دعوضي الكسور دواده برنامج كني الدبلوماسي مدح وين يا شدرالك مريكن كي يشينها شين شين بين جون بايدن ايا خد التليفون كو ده هل لي مال لي ما انت هيدين كبدن لبا ساعات والتليفون كي شنادي كو ده هلان لبا ده مدح وينه تاني مركي وبايدن قبت حلك مدح تني مدى مريكن كا هل يدا سو هي حلقي وسو ده حنون كي كورونها واني مدح ده ادون كو سيتو سو كل مكرين وحين شنجر كو ده هلان خدك التليفون كيدو مركي وجود المسيح وده هلانا يا هيد بيش يصدح هذا وحير كدي مركي روش كسوة ويرانا يوكرين وده هذا الكمال لماذا ما أنت أيا إيمانا يا كدي مركي هوينا إيدا أفيان كأغل كواسية دالك مريكن كأيشيك تأيني بوغان إيسو الجسيرة ده دولة ده إيسو حيسة تايوان تاسو دولة ده شينها يو تغان إني تاهي قيب كميدة دالك هذا دولة ده شينها يا كدي تهوينا ده إيسو هديبا إيسو غارتو تايوان إن مريكن كو أوفلان إيو جواب دا گو کتی ماده مگر دا بیچین هواین دا نیا نگران است مسئول کی گوس رهیو مراکن و باقله چیزی لد دور دیسو های ستا وی حکدم به یکونی سگال بغل تدویه سگاشن که حل گاسو و باقده حل که افیان که هرای اقل که ایها تنیا دو ملاح دکت های نود گینگریچ حل گاسیا و حکر الله تحال دا دحون بر سد دور دشینو و حل گام آهن دور دشینو اینو ها تنگان و آود له وقت حاضر کن دور دشینو مراکن کوه و آگونسی هی إنه تهي أود كلية كرة ترتمي سكتالين تأدونك وانا ميت كفير سنة يتلابع رجلي سد دولة داس ويكون غاغضو مرايكن كو دولة دا مرايكن كأي أولو الكهات نقو إنو هاي استاوحا ويهي هديبا هوينة دي سوى بوقتو تايوان إن دولة دا شينو هو سر رسمي أيوكو سوى بيريسو دقال كاكسو عدد دلك يوكرين وانا ترمان نمانا مانتا ورباهين تا مرايكن كو أي حدر هين تيدوغو بدان تهي أفيانو خلي وسائر الدارمة هدي بدأ شينا إسقوا حوش يجي. إن الله بحنا إن هو تحاضر كنا وين إذا سوينا اعتماد تايوان. هدي سأ اعتماد وش هل كأكد عدورة دم رأيك كونا يدو مسؤول كنا قونا يسوق. وحاسيب بحدا وش يجي تايوان إن تغيب كم إذا دلوينا هشينها. إدا إيمان إنسان الله جب هاي هي أمر بحنا كهاي ستو. دولة الشينا هي اللي أقوم سين هاي. إن خص دولة دم رأيك كولا إقوى أتكيسنا يسوق. إن هوين إذا نأي تجي سو جزيرة دا تايوان. haddana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ee dhammaan baydhamada qalabka sida Mareykanka ku sugan aagaas waxay sheegeen inay tahay booqashadani mid khamaar ah waqti haadirkan waxaana wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka dowladda Mareykanka kula talisay in gabi ahaanba ay joojiyaan booqashada haweeneedana ku tagayso Taiwan waxa uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ballan qaaday inuu ka fiirsan doono waqti haadirkan dagaal ka dhex gara xalabada awoodooda wax macna ah ku dhisnayn وحنا دقي كرتتا بدل كذا إني لبدا هو جامية كوضع هلين إن دولة مريكن كو جبهان بيجو جوني سو باقشة ده هو إني دنيا كتجر هاي تايوان دولة شينا هنا لقى الدنيا إنا نتاجر دولة روش كا هدي بقى إن دولة مريكن كو عصر إن دولة شينا هو عم باريس دولة كا روش كا إنك سو دولة شينا هو خرب ودي دينا عم باريس دولة كا روش كا وحلقي يا بقى إنا نصير رسمية وتاجر إن هدي بقى مريكن كو جو جوني سفر كا sidoo kale madaxweynaha Biden waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo ay ka wada hadli karaan dawladda Shiinaha oo ugu horeeyso caafimaadka iyo siyaasadda adduunka madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa shirkii ugu dambeeyay toddobada wadan ee adduunka warshadaha ku hormaray ay ku yeesheen dalka Jarmalka u soo jeediyay dawladaha qaybta ka ah toddobada wadan inay la yimaadaan siyaasadda Shiinaha isku kala ah dawladda Shiinaha ayaa la timi siyaasad lagu mucaabo Belt and Road taasoo ay ku xadgashanayso dawladaha aan hantida badan haysan taasuna waxay ku cisay gabi ahaanba dhaqaalihii dalka Shiinaha وانا ترمان تكاريكتي دولة شينو إنا يتحي دولة دو أغر مرايكن كو إنا كتالين تأدون كو راح سعب تميسو سيدو كلا دوان تن مدحوينها مرايكن كو واحا ودي رجلي إن دولة دو مرايكن كو قديها دل لغاسة مايا شركة دا بدان وصو سارا وحيابها الإلكترونيكا وحيابها الإلكترونيكا مرايكن لغا استمعلا إيا إنتو دو قبضا وحا لغا سواري دا دل كاشينها وحا ندريمي ساينو جلوترتن رسمية وود حيا لبدن دولة دود sidaas ay tahay afayeenka golaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka John Kirby waxa uu sheegay iyadoo ay tartamadaas u jiraan haddana dawladda Mareykanka inay daneeyso xiriir wanaagsan oo la yeelato dawladda awoodda ah ee Shiinaha dawladda Mareykanka madaxdeeda ayaa hore ugu eedeeyay dawladda Shiinaha inay tahay tan adduunka u qaybisay cudurka dilaaga haya koronaha haatan oo madaxweyne Biden maalmada maanta dib uga soo kabtay xanuunkaas uu ku dhacay waxana arintaas ka mid ahayd qodobadii maanta laga wada hadlayay maadaama dawladda Shiinuhu ay in dhowaanba Mareykanka weydiisanaysay inay joojiyaan dacaydaha in dawladda Shiinuhu ay taamin xanuunada samaysa iyadoo maskaxiyan dawladda Shiinaha hadalkeedu uu noqonayo sax maadaama ay ku nool yihiin dalka dadka ugu badan ee adduunka
aanay noqon karin dowlad iyadu dadkeeda ugu badan khasaare u soo jeeda, inkastoo dadka aan iimaanka lahayn aanay aaminin cuduradu inay yihiin wax xagga ilaahay ka yimaada. Sidoo kale wadahadalladan ayaa qayb weyn waxaa ka ciyaaraysa badda Shiinaha oo ah iyadu bad indhowaanaha mid laysku hayay, halkaa waxaa 24-ka saacba dawaafa maraakiibta ciidamada Maraykanka waxayna dhibaato kala kulmaan oo iska caabin xoog le kala hor yimaada baddaana ka saara ciidamada badda ee Shiinaha. Badda Koonfurta Shiinuhu waa badda ay maraan maraakiibta ganacsiga adduunka ugu badan, waxaana lagu qiimeeyaa in ka badan 242 maraakiibta daabulka adduunku inay halkaa maraan, maadaama dowladaha Shiinaha, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ay yihiin dalalka ugu badan ee badeecadaha adduunka soo saara. Sidoo kale waxaa jira badeecado badan ka yimaadan gobolka Hong Kong oo ka tirsan dowladda Shiinaha iyo Taiwanta Shiinaha ka tirsan ee dowladda isu haysata, waxayna noqonaysaa bad aada muhiim u ah cid walibana ay doonayso inay gacansaraynta ku yeelato. 2 sannadood ka hore ayay ahayd markii badda dowladda Shiinuhu ay ka dhistay jasiirado yaryar gebigeedana ay halkaa ku daadisay ciidamadeeda badda, kuwaasoo 24-ka saacba ka haya ilaama aan dhammaan. Ilaa iyo hadda waxaan si rasmiya loo ogeyn waxaa kasoo baxay wadahadalka labada hogaamiye, inkastoo wadahadalka la xaqiijiyey inuu ahaa mid la isku xiiqay lana wada hadlayay in ka badan 2 saacadood, isku soo wada duub oo lama filayo laba dowladood oo heer caalami ah iskuna haya ka talinta adduunka inay wax badan isu tanaasuli doonaan. Balse awoodaha waaweyn ayaa waxaa la sheegaa inay dhanka wadahadalka ka fiican yihiin dowladaha yaryar ee aan tabarta lahayn oo u dhaqma si macangegnimo ah, ugu yaraana waxay isla ogolaadaan qodobada ay miiska soo dhigaan dowladaha waaweyn 2 ama 3 ka mid ah, taasuna waxay inta badan keentaa in wadahadalladaasu ay noqdaan kuwo sii socda. Marka ugu horreysana aan lagu bowdin hubka iyo milatari la isku adeegsado, iyadoona ognahay labada dowladood oo madaxa isla gala inay ka dhalanayso khasaarada ugu weyn adduunka, waa laba dowladood oo haysta milatari ku filan, sidoo kalena ku hubaysan hubka wax gumaada nukliyarka. Daawada fadlan muuqaalka laygaray mahadsanid.